السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وخيرتها شرفت لي أبحر من جنكا دان ميديا سودو هذا وحلي هرؤو أرور أه وانا أفتان شاكات عن قبو قبو بما بتخانا يا دعيو ساسا دراتي طن الصوحي لي هدي أن كب قد بارتا يدا إيه وحان إذين وضع وان هدا أماشا أن لسو شرتري أن فاين يسوه بيو وحيا بقاد مهم مؤه قف بلادة كان بتخانا يوحبدا أن فعي هدي متخانا يوصميه taasi oo ah in qof kasto oo ognahay maskax buulayahay maskaxda iyada ah shaqooyin kala duwan bay qabataa ee wana ognahay maskaxda waa shayga ugu muhiimsan baa la kiraa taqaan jirka bini'aadamka oo hadii wax gaaro oo qofka asay dhan taqaan uu noqonay khalas kaka marka waxaan soo sheegi doonaa aan idin soo bandhigayaa 10 waxyaabo oo qofka hadii taqaan uu sameeyo ee khalas noqonay maskaxdiisa kaka taban kaas waxyaabood baan doonayaa ma taqaan mid aan u dul istaago inta ka hor horto aan ognahay maskaxda inay tahay shayga ugu muhiimsan ee jirkeena ku jirto oo qofka hadii iyada ma taqaan ay dibka gaaro ama wax ma taqaan ay ku dhaco ay noqonayso khalas kaka jirkiisa iyo asaga dhan ma taqaan ay u noqonayo qof aan waxba aan ahayn u noqonayo waan ognahay taa in qofka sabir aadna way ka dhaacsan tahay marka tabankan shay hadii qof ma taqaan ay u sameeyo waxa ay noqonaysa maskaxdiisa mid ay u dhamaatay oo gabi ahaanba burburtay oo ma taqaan ay noqonaysa shay ugu hore waxa waa in qofka uu aad ma taqaan uu fogaado uu kala xatabo cunitaanka cunista cuntada qofka hadii ma taqaan uu zaid u cuno oo aad u dhergo taayada uu khalkhal u ku imaanayo ma taqaan ay maskaxdiisa maadaama lagu talagalay maskaxdana iyada in aad ku fikirto oo ma taqaan aad wax ku curiso oo wax ku soo saarto lagu talagalay hadii qofkii uu inta badan uu cuno maxaa ku xiga in qofka asaga ah uu ma taqaan daalo cajis badan ma taqaan uu dareemo kadib waxa ku xiga waa in qofkii uu iska seexdo waxba uusan qabsanin marka taa daraadeed marka aad maskaxda u keenaysaa dhibaato badan ma taqaan u keenaysaa qofka in cunto dhexdhexaad ma taqaan in uu cuno ma taqaan aad u fiican oo cuntada zaa'idka ah زائد من خلال الدوام ده حد كده دافتي واحد وتدا علي لقنا يما وانا جيت هذا الدوام متقن حتى ايه سميه مركب انت ايه اد كلو كان تري دوا تبع المتقن اي جاي كتا ايه اد متقن هذا سكتشر ان قلب خلاص ده احنا قنيا سيجار عبستة اذا نوحيا مسكح دوا تدو كهنا متقن اي كم تاي سيجار كه او قفك او عب دوا توي بي متقن مسكح دوا كتا وان ابن هاي او قفك مركب وسيجار وعبيو متقن اي وحاله قدر يميا شركي سعادي ايه بعرف الدرسوم يجيبه qofkii aad dhaqta ma taqaan madow isku bedelaya bishimaha madowaanayo qofkii ma taqaan ay si weeye fikirkiisa ma taqaan yaraanayo u dursumaya sidaas oo ta ay tahay hadana maskaxda dhibaato kala ma taqaan ayada u sii dheer oo ma taqaan soo gaarayo oo unagyada maskaxda ee ku shaqeysa dhan ee soo galiyo yaa ma taqaan ay qarkood ba shaqada joojinayo waayo wax ku dhacay dabaq ku dhacayo waan gubayaa waxa artay ma taqaan qofka uu dhuuqayo iyo daqiiqda ee galiyo marka qiiqaasi hawadaas ee wasakhaysan ee maskaxda taqanay ee galay yaa dhibaato badan taqanay u keenayo oo unugyada qaar aysan la shaqeynin waxa ku akhri jiray baakadaha sigaarka ee gadaasha dambe iyadoo lagu soo qoro taqanay ee ha isticmaalin ayuu ha isticmaalna leeyahay yaa lagu soo qoro jiraan dhaki jiray oo loo jeedo ee qofkii ma taqanay isticmaali waa tuu taqanay kala kulmaya maskaxiyan laakiin qof farsaad ee dookhiisa tahay oo asaga maskaxiisa u sarrabin oo isticmaali kara taayada wax dhiman taqaan dhiman lahayn oo qof hadii maanta uu rabo taqaan inuu asaga uu ma taqaan uu sameeyo dhibaato uu gooni ah asaga isku sameeyo taayada asaga taqaan ay ku gooni tahay oo wax gacanta ka qabanayo ma jirto marka qofka ma taqaan ay duulaan uu naftiisa ku yahay inuu dulo qofka siyaarka cabayo marka hooyada ma taqaan waan oo soo sheekeynay qayb ka mid ah siyaarka asaga ah iyo dhibaatada uu dadka u geysto laakiin inkastoo hadda bulshada Soomaaliyeed uu ku soo yaraanayo cabista siyaarka hadda waxaan rajaynayaa insha Allah in ma taqaan inta dambana ay dhameystirmaa waa hada bulshada aan yartaa soo kacayso inkastoo ay galto dhanka ay ugu wacdeen oo siishad ay aadeen oo idan kaba si daran ba asaga oo ma taqaan ee qiiqa galay hawo maxaa in maskaxda ay aad ma taqaan oo si badan sigaarka oo ay dhaafeen xadkii wadiga laftooda waxaan leeyahay iyada kana ka digtoonaada siishada lafteeda mowduuc gooni ah ayay ka soo samayn doonaa saameynta ay ku yeelato dhalinyarta idana marka sigaarka waxa ka mid leedato ila way ka shishisaa bulshada marka dhibaatadaas farada baan siyaarka ma taqaan u geystaa maskaxda marka waa in aad ka digtoonaataan ka fogaataan maskaxdiina aad ilaalsataan oo ay noqoto maskaxdiina mid sareem ah oo
waxqabad badan. Qodobka kale ayaa waxa uu noqon doonaa waa in qofka uu iska yareeyo ama iska ilaaliyo waxyaabaha macmacaanka ah. Waxyaabaha macmacaanka waa ognahay dhibaatooyin fara badan mataqaana ayay keenaan, weliba mataqaana haddii qofka uu aad u badsado marka laga hadlayo waxyaabaha macmacaanka ah sida ninaca, sokorta, shaah macmacaanka badan xilliga markasta la cabayo iyo waxyaabaha macaanka oo mataqaana buskudka kulli waan garan doona aan garan karna waxyaabaha macmacaanka waxyaabahaas macmacaanka ah iyadana mataqaana dhibaatay u keentaa maskaxda qofka markuu badsado oo dhibaatooyin badan mataqaana ayuu kala kulmayaa. Marka iyadana in iska yareeyo yaa mataqaana aad yaa u wanaagsan. Waxyaabaha maskaxda dhibaatada u keena waxaa ka mid ah wasakhowga hawada. Wasakhowga hawada ah waan ognahay maskaxda waa jirka bini'aadamka qaybta ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Saas oo ay tahay mataqaana waxay isticmaashaa wax mataqaana la yirahdo oxygen. Oxygenka asaga haddii u noqdo mid wasakhaysan dhibaatay maskaxda u geysanaysaa. Waan ognahay hadda dunida mataqaana waxay la dagaalantaa habeen markasta mataqaana lacag loo bixiyo malaayiin dollar lagu bixiyaa sida loo heli lahaa hawo nadiif ah yaa mataqaana lagu bixiyaa. Oo iyaga mataqaana dalalka horumaray warshadaha mataqaana ku badan marsha warshadaha iyaga mataqaana wasakh bay soo saaraan taa iyada mataqaana dhibaatay u keentay mataqaana hawada. Marka maskaxda markasta waxay u baahan tahay hawo fresh ah in mataqaana ay hesho oo hawo wasakha aysan qaadan. Marka hawadaas wasakhda leh mataqaana waxay u keenaysaa maskaxda dhibaatooyin fara badan iyo mataqaana ay u keentaa ilaa markii dambe xataa ay unugyada qaar ay shaqada ay joojiyaan oo qofka uu ku dhaco wax liidaa asasaq asagii sigaarka isku mid ah. Qofka mataqaana markii hawadaas u qaato waxaa ku dhacayo asasaq baa ku dhacayo oo maxaa qofkii maxaa qof siman oo caadi ah ma noqonayo. Midka saddexaad waxaa midka lixaad wuxuu yahay qodobkeena isagana hurda la-aanta. Hurda la-aanta laba qeyb bay mataqaana u qeybinaynaa. Qeyb waa mid mataqaana xag alla ka timid oo qofka uu mataqaana seexan waayo oo xanuun iyo wixii la mid ah uu ku yimaado. Mid waa mid uu qofka isaga gacantiisa ku keensaday weeye oo mataqaana uu caawadan kusoo jooda balwad iyo wax lamid ah amaba uu kusoo jooda mataqaana telefoon iyo filin daawasho iyo wax lamid ah uu kusoo joodo oo waqtigiisi mataqaana uu ku dhubiyo. Taa iyada dhibaato badan bay mataqaana ay u geysan kartaa maskaxdiisa. Waayo maskaxdan waxaa loogu talagalay in xillina lagu fikiro, xillina mataqaana aad danahada aad ku fushato, xillina ay nasato. Midna ogow hurdada habeenka iyo midda maalinka marna isku mid ma noqon karaan. Ilaahay baa inoo sheegay wajacalnaa nawmakum subaatan. Marka haddii maanta 12-ka mataqaana aad jiifto waxaa mataqaana aad uga wanaagsan kana fiican kana muhiimsan adiga oo 3 saac oo ka mid ah habeenkii adigoo jiifo iyo aad mataqaana uga wanaagsan kana fiican. Waxyaabaha mataqaana dhibaatada qofku ku keenaa gaarka marka hurdalaan uu yahay qofka wuxuu keenayaa horta markasta indhihiisu waxa ka soconaya ilin ilma ka imaanayo ilma ka soconayso waxaa ka mid ah xanaaq fara badan oo dadka mataqaana uu ku xanaaqayo dulqaad la-aan baa mataqaana ka mid ah. Waxyaabaha mataqaana isaga uu ula kulmay marka ay dhibaatada ku keenayso waxaa ka mid ah qofka hurda la-aanta ay ku dhacdo in dhexgalka bulshada in mataqaana uu ka fogaado uu gooni mataqaana u haysto. Marka dhibaatadaas oo arkaysa dhammaan waxay ka imaanaysaa maskaxda because maskaxda ma degana oo maskaxda nasiinya u baahneyd nasiinya u baahneyd maysan helin. Habeenkii mataqaana haddii uu nasan lahaa qofka asaga uu seexan lahaa saacado ku filan, saacadaha ku filanna waa 6 saacadood 7 saac qof haddii uu jiifo habeenkii waa inaad ku filan tahay. Marka waa in aad jaan goysaa hurdadaada adiga oo habeenkii mataqaana markaas si aad seexanayso 4 saac 5 saac haddii la gaaro aad dhahda mataqaana inaad intan way ugu filan tahay mataqaana soo jeed wixii ka dambeeya aad u qorshaysato in aad seexato halka iyada marka iyada kadibna aad soo kacdo xilligii 9 subax ilaahay noogu talagalay in aan caawadno aan salaadiisi ogno wakaas kadibna mataqaana wax ilaahay kugu qoray rasaqadaad aada doonato. Laakiin haddii caaba 12-taad mataqaana aad soo jeedo oo xilligii 9 subax marka la gaaray aad ka seexatay iyada lafteeda waa dambi weyn bay magaysii tahay hurda la-aanta yaa mataqaana ayaa qeyb weyn ka qaadatay ilaahay ku caasisay. Marka waxyaabahaas oo dhibaato dhan bay mataqaana dhibaatay ku keenaysa. Marka ka fogow waxyaabaha hurda la-aanta mataqaana ay keeno waxay doonaa ku imaato haddii mataqaana adiga aad sujeedkaada u badan yahay haddii kaleba adiga kugu xiran tahay qaab aad u maarayn lahayd hurdadaada adiga kugu xiran tahay hurdadaada qaad u maarayn lahayd. Laakiin ogow dhibaatadaada iyada maskaxda ku dhacayso in muddo yar kadib maskaxdii ay shaqada ay joojiso oo aad noqoto qof waalan oo mataqaana qashimada urursado maadaama maskaxda ay weyday nasiigadii u baahnayd. Xataa waxaa dhacdaa marka qaar qof isagoo caadi iska imtixaanid ka dhaco waxaana yeelay maskaxda shaqada joojinayso
shaqadii joojisana qofka ma taqanayo ma sii taagnaan karo. Qodobka saddexaad waxaa weeye xilliga qofka markii uu seexanayo, dad waxaa jira markay seexanayaan isku duduba maro, marka marada markaa isku dudubto oxygenka kaasoo baxaya sameynaya wuxuu ku wareeganayaa marka iyada ah ma taqanayo adiga iyo ku dhexdiini, marka maskaxda waxay dib u qaadaysaa marka iyada ah oo oxygen dib u helaysa hawada ay helaysa waxay noqonaysaa marka iyada hawo ma taqanayo xun oo tii aad kaasoo baxday bay ma taqanayo kun noqonayso, taa iyada ay kaasoo baxday ku noqonaysa meesha iyada ah iyo caburka asaga ah oo halka iyada ka dhalanayo iririgaasi waxay maskaxda u keenaysaa cidana dhibaato. Marka haddii aad go-a madaxa iska saari jirtay go yaro baati ah oo ma taqanayo hawadiisana ay bixi karto isticmaal intaad maro weyn mataqaanaa isticmaal lahayd oo dhibaatadaas ay ku qabsan lahayd. waxyaabaha mataqaanaa maskaxda dhibaatada u keena waxaa ka mid ah maskaxda oo la siin waayo xilli nasiino, nasiyada aan sheegayno waa taa sheegayna lafteeda ka mid tahay oo hurdadaasa ka mid ah xilliyan qaar waxaa rabtaa inaad aada firaaqa aada hesho ood baxdo meelaha mataqaanaa aada dalxiisyar aado meel green ah oo mataqaanaa aada u cagaaran maskaxda nasiino ay soo hesho fresh ah waxyaabahaas aa mataqaana loo baahay. maskaxa haddii nasiinyadaas ay weydo dhibaato badan mataqaanay la kulmaysaa. qodobka ugu dambeeyo ee kusoo gabagabeynna barnaamijkeena wuxuu yahay qodobka toddobaadba isagana mataqaanaa waxa uu yahay ka mid ah barnaamijkeena maanta isagaa korka ku falanqeynayno in qofka isagoo mataqaanaay xanuunsaday oo xanuun kasoo kacay haddana uu toos shaqadiisii mataqaanaa uu sii aado ama waxbarashadiisii hadduu dhiganayay iskuul ama jaamacad wix lamid ah inuu hore kasii aado ama haddii uu shaqeynaya shaqadiisa mataqaana horey u kasii qabsado oo maskaxda nasiiye aysan helin taa dhibaatay mataqaana u keenaysaa. waxaa loo baahanyay qofka in shaqadii iyo waxbarashadii hore uu samayn jiray xoogaa intay maskaxda lasoo qabsanayso inuu yar nasiiyo maskaxda nasiiye uu siiyo kadib mataqaana markaas uu shaqadiisii uu dib ugu noqdo. laakiin hadday shaqooyinkii adkaa laakiin haddii shaqooyinka adkaa iyo waxbarashadii mataqaanaa akhrinta farada badneed isagoo xanuunsan ku noqdo dhibaatay u keenaysaa. qodobka ugu dambeeya ee kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay dadka oo lala sheekaysan waayo, dadka oo lala sheekaysan waayo dhibaatay u keentaa maskaxda oo waxaa ka mid ah dadka lala sheekaysa markaan leenahay qofka inuu gooni isku xiro asaga goonidiisa mataqaana u socdo isaga mataqaana boliis iska wato dad uusan la hadlin la sheekaysanin qol keligii uu dego ma fahanta waxyaabahaas oo bulshada u dhex geli waayo dhibaato nafsi ah bay mataqaana keenaysaa oo maskaxda dhibaato badan mataqaana u keenayso. marka waxaa loo baahan yahay in xillina dhexgal bulshada oo la caweey oo la sheekayso oo la farax xillina mataqaanaa waxbarashadaada iyo shaqadaada iyada mataqaanaa sameyso. laakiin marna ha isku degin in aad gooni mataqaanaa isku socdo keliga ha isku degin, taa dhibaato badan bay mataqaanaa ku keenaysaa maskaxdaada. marka walaal markasta adiga ayaa ah qofka haga maskaxdiisa, hadba meeshii adiga aada u waddo ayay maskaxdaada ay aadaysaa. marka isku day in qodobadaas iyada iyo kuwa lamid ehbo in aad ka ilaalisa maskaxdaada si ay u noqoto maskax saafi ah oo fikirta oo wax badan mataqaanaa qaban karta. marka qodobadaas iyo kuwo kale oo iyagan aan soo wadno waan idin soo gudbin doonaa haddii ilaah yiraahdo. wixii aad ka fahantay halka hoose inoogu reeb, wixii wacyigelin ah aan u baahannahay. marka waxaan idin leeyahay anigu cukaan sheekh maxamed, inta aan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno waxaan idinkaga tegaa siyaasa iyo nabadgelyo.